daawadayaal dhegaystayaal istayaar ku soo dhawaada markale iyo barnaamijka xisaha wararka oo kala socon doontaan shabakada Wadan News maalin walba saacadahan oo kale waxaanu ku soo qaadanaa xogta iyo wararka ugu xisaha badan aynu ku bilaabanay warar cusub oo laga helayo ila wareejiga ku sugan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay toos u soo waceen madaxweynaha ismaamulka Jubaland ee haatan ismagacaabay madaxweyne Axmed Islaan Madobe waxaa beesha caalamku ay ka hadleen doorasho kale in lagu qabto Jubaland xubnaha aan wararkan ka soo ceganay ayaa sheegay in Axmed Madobe laga dalbaday in uu u hoggaansamo in doorasho kale laga qabto magaalada Kismaayo isla markaasina goobjoog ay ka ahaadaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si loo xaliyo tabashooyinka jira sidoo kale xubnaha ka tirsan beesha caalamka ayaa iyaguna waxa ay la hadleen oo ay soo waceen xidig iyo seeraan iyo weliba dowladda Soomaaliya waxaana laga wada hadlay in deganaan lagu dhameeyo arrimaha ka taagan ismaamulka Jubaland dadka Axmed Madobe la hadlay waxaa ka mid ah safiirka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan iyo wakiilo kale oo ka tirsan midooda Yurub iyo dalalka danaya arrimaha Soomaaliya waxaa Axmed Madobe loo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso deganaanshiyaha Jubaland isla markaasina aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo lama oga sida Axmed Madobe uu ku ogolaan doono in doorasho kale ay ka dhacdo ismaamulka Jubaland waxaana maalmaha soo socda la filayaa inuu u dhaqaaqo oo uu u duulo waddanka Kenya isla markaasina uu kulamo la soo qaato mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Kenya inkastoo ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in safarkii Kenya uu Axmed Madobe baajiyey balse wafdi Kenyan ah ay u imaan doonaan isaga maalmaha soo socda go'aanka beesha caalamka ee haatan loo soo jeediyay Axmed Islaan Madobe ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay doorasho u qabato gobolka Gedo taasi oo ka dhan ah maamulka Axmed Madobe uu ku dhawaaqay waxaana beesha caalamku ay sheegtay inay kasii dari karto xiisadda taagan haddii markaasi dowladda federaalku iyaduna ay maamulka agdhisto Axmed Islaan Madobe waxaa aad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka xisaha wararka oo aad kala socotaan channelkeena YouTube-ka ee Wadan News maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wacdaa ka dhigay furitaanka shirweynaha ruushka iyo afrika waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu kala qayb galay madaxda kale ee qaaradda afrika kulanka furitaanka madasha dhaqaalaha ruushka iyo afrika kulankaasi oo socon doona 23 ilaa 24 bishan waxaana sidoo kale to ruushku sheegay inuu aad u danaynayo inuu iskaashi ballaaran la yeesho wadamada saboolka ah ee qaaradda afrika shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galaya hogaamiyaasha dalalka afrika iyo ruushka dhaqaalayaana caalami ah shirkada waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee amniga afrika waxaana uu dalkeena soomaaliya uu shirkani u yahay fursad aynu ku sii anbaqaadi karno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira wadankeena soomaaliya madaxweyne cabdullaahi farmaajo ayaa hala sheegay in furitaanka shirka uu asagu kasoo bandhigay markaas halkaasi wacdaray ku aadan sidii dhaqaale iyo maalgashi loo gelin lahaa wadanka soomaaliya waxaa sidoo kale madaxweyne farmaajo uu kulamo goos-goos la leeyahay madaxda wadanka ruushka isagoo shirka ka sheegay in wadanka soomaaliya uu si aad ugu baahan yahay wadanka ruushka si awoodda ruushku ay markaasi mar kale u saacido dalka soomaaliya wadanka raashiya ayaa intii uu ahaa midowga soofiyeetiga waxa uu kaalmo badan siiyey wadanka soomaaliya sanadihii 70-meeyadii taasi oo lagu xusuusto kaalmadii weyneed ee uu la garab istaagay kacaankii 21-kii oktoobar ee uu hogaaminayay sarayagaas maxamed siyaad barre qodobkeena ugu dambeeya ee xiisaha wararka ee wadan news aad ku dhegaysan doontaan waxaa noqon doonaa madaxweynihii hore ee wadanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo labadaba madaxweynayaal hore ka soo noqday wadanka soomaaliya isla markaasina hal beel ka soo jeeda ayaa waxa ay wadaan qorshe halis ku ah sumcadda madaxweynaha federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xogta wararka ee soo gaaraysa waxay sheegaysaa in xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ay doonayaan in ay fuliyaan qorshe ay ku sumcadilayaan madaxweyne farmaajo labada mas-uul ayaa caadeystay in madaxweynuhu marka uu dhabarka sii jeediyo isla markaasina uu aado shirarka waaweyn ee soomaaliya ay la soo yeelanaysa adduunyada in ay markaasi soo wareemaan oo ay soo daba marteeyaan waxaana ay ka fidiyaan warar xunxun ayagoo qabta markaasi shirar isla markaasina xisbiyadooda u adeegsada sidii socodda madaxweynaha ay u dili lahaayeen si ay uga naxiyaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sida haatan ay xaqiijiyeen ila wareejyo ku dhowdhow labada mas-uul waa sheekh shariif iyo xasan sheekhe waxaa qorshahoodu u yahay inay siyaasadda oo dhan u rogaan qabyaalad xogta haatanna soo gaaraysa waxay intaas ku daraysaa inay adeegsan doonaan siyaasiyiin kuwaasi oo ay u adeegsan doonaan inay idaacadaha magaalada muqdisho fariistaan isla markaasina dadka ay warar hawada u mariyaan qoraahda ay adeegsan doonaan ayaa la sheegay inay noqon doonto farmaajo uu necab yahay beelaha hawiye halkaasi oo siyaasiyiinta la adeegsaday ay ka sheegi doonaan shirar ay qaban doonaan iyo idaacadaha
تلعبوين كان أي كل قاقين حسن شيخ محمود يا شيخ شريف أي إمانيا حل ذلك صوماليا وقل يا دور شوين إسلام الكاسين الرجوين وكل ياي إني قبصون تو دور شذا هل قف يهل عد سدوا كلنا وحودن كصوماليا وسكود يارنا يا إنه وجود بو حنان كحسب يضا بدن وحنا هاتن معارض نملا قبل يرد سكوب هذا شيء أي هاتن كسر بيدني ساحلي وملحوينها ودن كصوماليا محمد عبد الله فرماجو وكم قيها شركة ودن كروشكا ولوي يارنا يقارض أفريقيا تاسي او مدعوينها ودنك صوماليا محمد عبد الله فرماجو وغور بحنا يا باشا عالمك يا ودنك روشكا سيدي مركاسي صوماليا الله هرمرين لها اسلا مركاسينا دنقود ومدعوينها الكاسو تقي هالكا حسن شيخ يا الشيخ شريفنا اي ايوه او اعلان ان اي مركاسي الرنكاست او بدلان انك قبيالادا ايوه مركاسي صودا فيها نانكي تحسبي اي مركاسي سياسة دا او جرين وانا قانتا رجي استيال برنامشي حساء ورقا كنالكا ان يوتيوب كلان هاي اي ودن نيوز تاني يوم كلان تيدا مرا وحانو اذن لان هاي سيدا اينا متقليو